السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأيان عبد إبراهيم iyo channelkii Hal Abuur Ayaan leh. Marka hore subscribe dheh channelka lana wadaag asxaabtaada si ay kula dheegtaan qisooyinka la yaab kale ee uu soo gudbiyay channelkani. waxayna noo soo socotay sheekadii badmaaxa Sindibaad iyo toddobadii safarkii koowaad qaybtiisii labaad. markaas ayuu idhahay aniga kuu sheegayo ay dhageyso wuxuuna hadalkiisa ku bilaabay annaga waxaan nahay koox jasiiradan ku hareeraysan waxaana nahay dadka boqorka u qaabilsan bandhigyada iyo arrimo kale waxaana gacanteena ku jira dhammaan fardihiisa bil kastana markuu dayuxu soo baxo ayaan waxaan soo qabanaa faras waxaana ku xidhnaa jasiiradan kadibna waa undhuumanaa si aanana loo arkin kadib waxaa yimaada faras badeed wuxuuna u yimaadaa naagta farasta ah ee xeebta ku xiran wuuna ka xaajo bogtaa markii uu ka xaajo bogto waxa uu isu dayaa inuu naagta farasta ah ka haysto hase yeeshee awood uma yeelanayo waayo xarig ayaa ku xiran markaas ayuu bilaabaa inuu qayliyo anagana qaylidiisa markaan maqalno waxaan ogaanaa inuu faras badeedkii xaajo bogtay waana soo baxnaa markii uu annagana arka ayuu baqaa kadib badda ku laabtaa hase yeeshee farastii uu ka xaajo bogtay waxay qaadaa uur ayadoo faras yar dhasho kaasoo aysan jirin lacag la siistaa waana mid aad u qaali ah haddana waxaa la gaaray wakhtigii uu faraska soo bixi lahaa waxaana rajaynaynaa in sidaan rabno wax u dhacaan adigana aad boqorkeenna kuu geyno waxaadna ogaataa inaad tahay mid nasiib badan waayo haddii aanad annaga halkan nagula kulmi lahayn meeshan waad ku dhiman lahayd sababtoo ah jasiiradani waa lama degaan oo cid ku nooli ma jirto markaas ayaa u mahad celiyey una duceeyey annagoo halkii joogna mise waaba farastii oo badda ka soo muuqday uuna qayliyey qaylo xoog badan kadibna farastii ayuu korka ka fuulay kadib markii uu dan bogtay sidii ninka ii sheegay ayuu bilaabay inuu isu dayo inuu kaxaysto farasta balse wuu awoodi waayey markaas ayuu ninkii qaatay seef u watay wuxuuna ku cararay faraskii isagoo qaylinayo wuxuuna ahaa seeftiisa mid gaashaankiisa ku garaacayo waxaana sidoo kale godadkii ka soo baxay koox warma wataan ayagana qaylinayaan markaas ayuu faraskii argagaxay uuna ka cararay markaas ayay nimankii kale soo wada baxeen iyadoo mid kasta uu wato faras u gooni ah markay arkeen ayay ninkii iga xaal wareysteen isna wuu u xaal warramay markaas ayaa aan fariisanay waxaan bilownay inaan wax cunno kadib waan kacnay annagoo fardi kornay waxayna ii wadeen magaaladii boqorka kadib markii aan magaaladii tagnay ayay boqorkii u galeen arrinkaygana uga warrameen markaas ayuu ii wacay waana u tagay anoo hortiisa istaagay markaas ayaan salaamay salaantii ayuuna iga qaaday wuuna isoo dhoweeyey isagoo xaalkayga iga waraystay anna waan uga warramay xaalkayga iyo wax kasta oo aan la soo kulmay markaas ayuu igu dhahay waa arrin la yaab leh hase yeeshee cimrigaaga halkaas kuma ekayn kadibna wuu isoo dhoweeyey isagoo i karaameeyey wuxuuna i siiyey shaqo anigoo bilaabay inaan ka howlgalo dekad markaas la dhisayey waxaan ahaa markab kasta oo baxa mid u qoro waraaq waxaana ahaa mid boqorka wax kasta uu u baahdo u sameeya asna wuxuu ahaa mid ii roon oo wii wanaajin jiray markii dambe dowladiisa ayuu jago iga siiyey asagoo ahaa mid aad ii soo dhowaysta hase yeeshee muddo dheer islama sii joogin muddadii aan halkaas joogay waxaan ahaa mid ganacsato kasta oo meesha timaada ka waraysta magaalada Baghdad hadday garanayaan iyo jahada ay iga jirto waa intaasoo uu jiraa qof ii sheegaaye hase yeeshee waan waayey qof ii sheego waxaa noqday mid arrinkiisa la yaab yahay sidee ku dhacday in dhammaan tujaarta aqoon waayaan magaalada Baghdad qof yaqaano sugitaankiisana waa ku daalay maalintii dambe ayaan soo baxay waxaana u soo galay boqorkii waxaana agtiisa fadhiyay koox hindi ah waan salaamay salaantii ayayna iga qaadeen isdhaweyn kadib waan iswaraysanay waxay ii sheegeen inay yihiin koox hindi ah balse dhowr jinsi kale yihiin waxaana ku jiray qaar shaarikiyo ah kuwaasoo ahaa kuwa jinsigooda ugu sharafta badan isla markaasna aan agtooda qofna lagu dulminin waxaa kale oo ku jiray koox loo yaqaano Baraahimo waana qolo aanan khamriga cabin waxayna ahaayeen dad nasiibka u saaxiib ah waana dad xoolo dhaqataa waxayna ii sheegeen in hindidu u kala baxaan 17 firqo anigoo midaas la yaaban waxaan kale oo aan boqortooyadaas ku soo arkay koox Aljeeriyaan ah oo la dhihi jiray reer Kaabil waxayna ahaayeen kuwa habeen kasta gurbaan garaaca waxaana kale oo soo arkay kalluun weyn oo dhererkiisu leeyahay 200 oo dhudhun tii ugu darneed waxay ahayd markaan arkay kalluun wajiga uga eg balabalo waxaan soo arkay waxyaabo cajaa'ib leh oo haddaan ku dhaho waan kaaga sheekeynayaa waqtiga kugu dhammaanayo wixii aan jasiiradaas iska joogayba maalintii dambe ayaa waxaa dhacday inaan arkay markab ganacsi saaran oo dekada ku soo shiraacday waan soo baxay waxaana imid dekadii sidii caadada ay ahayd waxaan bilaabay inaan diiwaan geliyo rakaabka markabka saarnaa magaalada boqorka galaya iyo badeecada ay wadaanba markii ay soo wada degeen dhammaan dadkii markabka saarnaa oo aan anna u diiwaan geliyey iyaga iyo badeecada
ay wadaanba markii dambe ayaa aan weydiiyey ma jiraa qof markabka ku haray ama badeeco kale oo wadaan. markaas ayuu naaquutiyey markabkii igu yidhi haa waxaa markabkan saaran badeeco uu ka dhintay wiil miskiin ahaa, waxayna markabka saaran tahay in muddo ah, anigana waxaan ahay mid ehelkiisa Baqdaad ku nool raadinayay, waa intaasoo ay badeecadiisa dhaxal ahaan u qaataane. markaas ayaan ku dhahay magaciis wiilkaas dhintay ee badeecada leh. wuxuu iigu jawaabay waa Badmaaxe Sindibaad. markii aan maqlay hadalkiisa ayaan ninkii wejigiisa si fiican u fiiriyey, mise waaba kabtankii markii badeecada ii saarnayd ee markii jasiiradda la nagaga dhaqaaqay ii qaylinayay ee noo yeerayey. inta qayliyey farxad darteeda ayaan ku dhahay war ima xasuusatid miyaa, waa aniga Badmaaxe Sindibaad ee markabka kula saarnaa, oo alle ayaa i badbaadiyey oo waan noolahay. markaas ayuu intuu soo fiiriyey dhahay laa xawla walaa quwata ilaa billaah, ammaanadadow miyaad iska jeceshahay? markaas raggii nala saarnaa badda ayay ku wada maanshoobeen, midna kama harin. adna markaan kuu sheegay in badeeco laga dhintay wado ayaa hunguri ku galay miyaa? markaas ayaan ku dhahay anoo yaaban imaqal, aniga munaafiq been badane ah ma ihi, haddii aad si wanaagsan ii dhegaysatana waad fahmaysaa. markaas ayaan bilaabay inaan uga sheekeeyo siday wax u dhaceen oo dhan, laga soo bilaabo safarkeennii Baqdaad ilaa dhammaadkii. ninka markabka kabtanka u ahaa wuu i fahmi lahaayee muddo sannado ah ayaa ka soo wareegtay. intaas waxaa sii dheeraa inaan muuqaal ahaan isbedelay iyo asagoo gebi ahaanba igu tirinayay qof dhintay. markii aan wixii dhacay oo dhan uga sheekeeyey laga soo bilaabo kasoo bixitaankii magaalada Baqdaad ilaa dhammaadkii ayuu i gartay. markaas ayuu i soo dhoweeyey iina hambaliyey maadaama aan dhimasho ka badbaaday. kadib wuxuu i siiyey dhammaan badeecadaydii, waxaana uga tegey iyadoo sidii ahayd u xiran oo aan marnaba la furin, waxaana ku wada qornaa magacayga. markaas ayaan badeecadii furay, waxaana ka soo bixiyey qaar ka mid ah alaabtii ugu qaalisnayd ee aan waday, si aan boqorkii i sharfay ee i karaameeyey hadiyada ahaan uga dhigo. waan baxay, waxaan u tegey boqorkii anoo alaabtii hadiyada ahaan uga dhigay. sidoo kalena waxaan u sheegay in markabkan degada taagan uu yahay markabkii aan saarna badeecadda idiina saarnayd. markaas ayuu boqorkii arrinta la yaabay, waxaana u soo baxday in dhammaan wax kasta oo aan u sheegay ay run ahaayeen. markaas ayuu hadiyaddii iga guddoomay, sidoo kalena hadiyado qaali ah i siiyey. kadib magaaladii ayaan badeecadii qaar ka mid ah ka iibiyey, anigoo sidoo kalena badeecado dhankooda ka soo iibsaday, anigoo dhammaan markabkii ka soo buuxsaday si aan dhulkaygii dib ugu laabto. markii aan markabkii diyaarinayay ayaan boqorkii u tegey, waana u mahad celiyey anoo ka dalbaday inuu i fasaxo inaan dhulkaygii dib ugu laabto. wuuna i fasaxay isagoo i soo sabootiyey. kadibna waan soo baxay, waxaana u soo safray magaaladaydii aan jeclaa ee Baqdaad ilaa aan ugu dambayntii ka imaaday. markii aan magaaladii soo galay ayay ehelkaygii i soo dhoweeyeen iyagoo aad ugu faraxsanaa inaan nabad qabo kadib markii ay iga quusteen. markii aan magaaladii imaaday ayaan waxaan iibiyey badeecadii aan watay iyo qaar ka mid ah hadiyadihii qaaliga ahaa ee boqorka i siiyey. waxaana iibsaday guri weyn iyo adeegayaal ii shaqeeya, waxaana bilaabay inaan nolosha magaaladayda ku raaxaysto anoo iska iloobay wixii safar dhib ahaa ee i soo maray. waxaana sidaa iska ahayn muddo ah ilaa aan ka go'aansaday safarkaygii labaad. kaasi wuxuu ahaa safarkaygii koowaad iyo waxaan kala kulmay insha allah berri ii imow. waxaan kaaga sheekayn doonaa safarkaygii labaad iyo layaabkii aan kala kulmay. kadib Badmaaxihii Sindibaad wuxuu habeenkaas la casheeyey xamaaligii Sindibaad. markuu bixi rabayna wuxuu siiyey 100 midqaal oo dahab ah, ayadoo Sindibaadkii xamaaliga ahaa u mahad celiyey Badmaaxii Sindibaad iyo siduu u sharfay. wixii la siiyey ayuuna qaatay, isagoo gurigiisa aaday, islamarkaasna ka fikirayay sida layaabka leh ee adduunkan meerto u yahay. markii maalinkii xigtay la gaaray oo waagii baryay ayuu Sindibaad xamaaligii ahaa u yimid gurigii Badmaaxii Sindibaad. markaas ayaa la sharfay lana soo dhoweeyey. kadib markii laysku wada imaaday ayaa raashinkii la keenay, wayna cuneen. alxamdulilaah, markii raashinkii la dhameeyey ayuu Badmaaxii Sindibaad ahaa bilaabay sheekadii iyo safarkii labaad, waxayna ku bilaabmaysaa sida tan.